الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، وآية الله بقول يشتني اللحظة سورة البقرة أي نكبل علينا. قال الله تعالى: إلهي بأوحر ومثل الذين كوي تلمان توذو وحي لم ينفقون أموالهم حوله بحني ابتغاء مرضات الله يقول دون يرى لنقشها إلهي إنه إلهي كرى لنوضه وتثبيتا من أنفسهم نفت يد جناشة نفتوذة ونفتوذة يكون قناع سنته وحي إلهي يقول جواب دونه صينيو كوا وحا أي بحيين وحو لمدي هاي كمثل جنة بيرو كلام بربوة ميل تاغا كتالا أصابها وابل روب وين باكو هبسدي فآتت وحي كانت وكلها مره هذه ضعفين يقول لما لابا أما أفر لابا فإن لم يصيبها هدي آنو كهبسنين ونو هلين وابل روب ويني فضل فيكفيها ضل لبع بابك في لنبا أما الروب يرى تيحي الشوحة والله بما تعملون بصير وحسنين إنسان لهي واركيا أن يود أحدكم متكين يجعلها هيداديه أن تكون له جنة إنه بارياش من نخيل وأعناب جيت مرادي عنبك يالو تجري من تحتها الأنهار وبيدنا هوستينا يقول قليان له وكل هاي بيرتا دحديده ولبا اسغو كله من كل الثمرات ميد اوردن والله بدا هره قرا ahayn waliba waxa uu heliya ninka beerta leh wa asaabahu al-kibr daadina way soo gaadhay uu gaboobay walahu dhurriyatun du'afa arhur yaryarna uu leeyahay beertiisi sida ahayd iyo xaaladiisi sida ahayd waxa ku soo beeray fa asaabaha ihsaarun hamaday يدوفانا كليل وتامري فيه النار دب كجرو فاحترقت بيرتي ويغبت كاسو كلينا لمد نقطان ميا جعشين الهي وما جعلي وحينها بابئننا كذلك سداسو يبين الله لكم الايات الهي اياته سداسو idinku caddaynaya oo wax idinku tusaya la'allakum tatafakkarun waxa la idinka sugayaa inaad fikirtaan oo wax fahamtaan oo waxiga qaadataan tusaalayaashaas uu quraanku bixinaya وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون تلمامها سام بحين يا باء الهوري يتصار ياشا قرآن كدحديث أقويها نكون بس فهم إياه هل كل هاي كهل لا يسوى حقوق المامة سبحانه وتعالى تصالهنا هذه الشير شيء مقال كابو كلام الدقام وقالك وحين مقال كاللجوج شيء أيو تصالو كاجر يا وح محسوسه مشاهدة وهرت هذا يا الله أركي سوا كلام مقال كيبو موقال كرجع markaasuu qaanacaada ku kordhiyaa tusaalaha hore waxa uu ka dhigan yahay qofka wixii uu bixiyay aadaabtii wanaagsanayd ku bixiya madluubka ahayd laga doonayay oo ah ilaahay buu marka hore daraadi u bixiyay ilaahay ka raali noqdo hadafka uu weyneen uu hawl galaynaa waxa weeye ilaahay ka raali noqdo hadduu ilaahay ka raali noqdo dadkoo dhami ay ku cadhaysan yihiin waxa la waxaad waayaysaa ma jiro هدفكاغي وجدادادي وادهش ددكو الهي aad u amaanay ee rasuulka sallallahu alayhi wasallam asxaabtiisa markuu ilaahay amaanay wuxuu radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun ilaahay ba ka raali noqday iyaguna way raali noqdeen halkaas meel la gaaro ugu qiimo badan hanka weynina higsanaya wa tathbitan min anfusi naftooda markay sadaqada bixinayaan qaanacaadiyada deganaanshay wadataa oo waxay ku qanacsan yihiin كل هذا الله درتي وبحيين إن أنا إلهي كقدينين أو كأقبلايو احتساب باكر إلهي بأجرك قد ونيا مركا عمل وناكسن عقيدة في عنين الله صعط ضدك السدا وحب حيس وحب حنتو دي وحد كش به كريسا بيرت النوعنا بيران مرنا بباين أو بركيسن أو ضدك هالكي هالمر وحكوستان يدا الله بتشير بالقوسنا يا أما أفر شير لبضبا آيات لقى ثانية بيرت وحي كتالا ربوة وماشة تاقة وأويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين ماشة هذه شير تاقة هي بيران يدوي قرنا يسا ميزة إلا هذا أمر إرادك إلا هذا وحوي اللايربا إلا هذا شعاع قرح هذا سيوانا أكسن بيوها ليسا سيأي نرتي تبرتي وهش بيا فريسنا ملها أي مركا بيو كفريستان وبيرتو أي بأيسو
roobka weyn in ku filan bay ka qabsanaysa inta yarna in ku filan bay ka helaysa roob weyn hadduu helo midhihii waa sii batay haddii aanu roob weyn helinna dee inta yar baaba ku filan oo waa meel biyo qabatina ah oo biyo koobana ku filan qabanaysa laydh leh qorax leh dalsana hoon dalxun ahayn beertaas waata markii beertaasi meel wanaagsan ay ku taalo biyaha yar iyo kuwa badanbana ay ka macaashaysay ka faa'iideyso midhaha ay soo saaraysaa waxay noqdeen dicfayni midhaha beeraha kale soo saaraan laban laabkeed dicfayni waxaa kaloo lagu fasiraa afar laabkeed oo markiisa hore dicfi waxaa la yidhaahdaa shaygoo laban laaban dee haddii lagu yidhi laban laabkiibaa sii laban laabmay waa afar waxay ka dhigan tahay afar jeer buu sii laabmay bay ka dhigan dicfun wa dicfayni dicfigu waxaa shayga hore laban laabki dicfaynkuna waa afar laabki waxaa weeye wax cajiiba marka sidaasay wixiinu u badanaya oo ilaahay u barakaynaya oo wakhtigaad u baahantahay aad u helaysaa haddii aad aadaabtii wanaagsanayd ee lagu faray la timaado akhlaaqiyaadkii xumaa ee laguu soo diidayna deeqdii waxbarashada aad ka ilaaliso waa arrimo aada ugu adag insaanka in badan oo ka mid ah in arrimahan dad badan ay wax u bixiyaan kuma badna adab darradii hore inay ka daayaanna uma badna ibliis baa ag taaganoo intaa handharinaya oo musbaarkiisii ku wadaya suntiisii beerta sadaqada la bixinayo waxaa dhici karta qofku maalin uu u baahan yahay inuu waayo haddii uu ka dayn waayo wixii xun ama uu akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ee ilaahay tilmaamay qaadan waayo goormuu ugu baahi badan yahi waa maalinka qiyaamaha ee naarta gaashaanka looga dhiganayo ee sadaqadiisa qofka uu harhsanayo ay bariishka u noqonayso ee jidka siraadu kaga tallaabayo maalinkaas ayuu wixii uu bixinayo oo dhan waaya isagoo u baahi badan wuxuu isweydiinayaa talo wax badan baabaad bixisee mee dee wuu isagaa markaa gunta ka riday tusaaluu ilaahay bixiyey marka tusaalahaasi waxa weeye an yawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajrii min taxtiha alanhaar midkiin miyuu jecel yahay sidan oo kale inuu noqdo ma jecelin haddaba ka daaya sadaqadiina ka aanad jeclayn tusaalahaanad jeclayn waa kan waa nin beer leh beertiisu waxaa ku yaalla cinab waxaa ku yaalla geetimireed timirtii iyo canabkii intaba waa laga helayaa min kulli amaraatina waa laga helayaa midho oo dhan beer hawrtay oo hagaagtay wey biyana way leedahay beer waxaa u asalahun biyaha haddaad maanta o dhan wax beeraysood lacag kale isda gelisood mashruuca ku hawshootoon meeshii biyo jirin way bi uun beertaas way ba'aysa ubiyaalbaasaa u qulqulaya jannada markeed horeba waxaa la idhaahdaa markay biyo badani jiraan biyo dhex maraya oo qulqulaya markay jiraan baa janno la idhaah sidaa daraaddeed buu ilahay yihi tajri min taxtiha alanhaaru webiyadii beeraha lagu yaqaanay alanhaar webiyadii lagu yaqaanay beeraha marka la odhanayo janno iyo beer ayaa qulqulaya beertii oo sidaa ugu hagaagsan ayaa laba arrimood oo kalea usoo raaca ninkani waa nin weyn ilaahay dadka isagaa yaqaana ila wuu ina abuuraye bal siduu sawiree ugu tilmaamay rabbi subxaana wa tacaala beerta ninka dhex fadhiya iska lehe maaligeeda ahay waa nin duq weeye ama oday caruur yaryarna leh oo yiciisa oo yaryar labadaasaa isu galay marka laba culays baa saaranoo wuxuu ka fikirayaa haddii intani ku dhaafto shaqaysanba kari mayse iyo caruurtani maxay cuni labadaasaa meesha u yaalla saa daraaddeed baana isku dareen ahayn xagga waxbixinta sida badan qofka dhallinyarada ah iyo qofka weyni soomaalida waxay nin ciroobay cuudku hayaa waa cir dabadii ma fasiri karaysa cuudkiiyo xooluhu nin ciro badani hayaa waa cir dabadii cirku markuu do-o kadib buu soo saaraya intaynu kaliishi iyo abaarta joognay ma soo saarayo waa tafsiir waa cir dabadii waxaa kaloo lagu fasiraa cirkiiyo dhulku halka ay iska qabsadaan buu wixiisu yaallaan ma dhowaba waxay aaminsan yihin cirkiiyo dhulku inay isku dhegan yihin dabeetana cirka halka uu ku dhammaadaa buu yaallaa qasnadiisu hore u furmi mayso laakiin qofkan yar wuxuu leeyahay ilaahay baa faxan oo muruqyadaydii baan haya markaan shaqaysanaya hoo ama sidan uu ku loofaraya wixiisa oo bixinaya ama uu bixinaya
marka labadaa warwar baa haysta iyo ciistiina halkan ay ka yuusayaan isagiina dhinacan uu ka yaabsan yahay wuxuu leeyahay haatan waa talax kabto shaqo ma jirto intan ku adayg ibliiskiina waa taagan yahay wuxuu leeyahay labadana isku qoofalan wallahi hadii wax ka baxaan waa balaayo intiisaas ku adag yahay bal intii oo dhaaftay haddaba ka sheekee warwarkiiyo walaaca qabsanaya iyadoo sidaa uu isagiyo ciyaalkiisiiba ay dhex fadhiyaan maxay oran jireen Soomaalidu wadkii dhalay oran jireen wiilkii dhale walaalkii dhale wadkii dhale macnaheedu ma aha qofka muslimka inuu tarmo sax weeyaan waxay leeyeen caruurtan yar yar iyo isagu isgaari maayaan waa nooc dayra ah beertiiba waxa uu yimi haamaday iyo duufaano dabaylo naar wata i'saar acaasir mudammira waa kanaynu haamadayga nidhaa beer dhanoo baxdun baa habeenkii wax marayaanoo tiiba ma ahaba waa ka guub way gubatay marka waxaagu saasay u gubanayaan qofka adduunku bixinay edeb darro raaciyey iimaan la'aan ku daray akhlaaq xumo ka daba tuuray saasay waxaagu maalinaad u baahantahay u baxayaan waxaad bixisay maalinaad u baahnayd ayaad saa u waayeysa sida ninkaasi maalinkaa ugu baahnaa u waayey ilaahay waxba inooma reebin waano dhan walba uu inoogu dhigay subxaana wa tacaala infaaqa iyo waxbarashadu nidhaahne waxbixintu inagoo halkaa ka sii wadi doona waxaynu raacin lahayn ummadaha shisheeye waxa ay ka yidhaahdeen aayaadkeeni iyo waxyigii waynu arkaynaa ilaahay iyo rasuulku waxay ka yidhaahdeen anaa taasina wuxuuna caddaynaysaa un waxaan waxyigu inoo sheegayo inuu yahay wax xaqiiqo ah waxna wuu inoo muuqanaya waxna wuu inaga qarsoon yihin ummadahan islaamka ba ahayna daraasadda sameeyey هناك أسرار مذهلة للصدقة والتسامح بيني وحبضنا الله يا أبلا بان كو أرجنا بين أن تذكر الشيء الدراسية صدقة يسامحاد تذكرنا وحنا يساسيان إسنا سامحان لبدا الدراسة ذو واحد سميي لو أتشا مع عضاضة من أمريكا كنت الله هارفورد لا يرادة مديناي بريتش كولومبيا لا يرادة إنجليزكا لبدا أتشا مع عضاض دراسة دي كو سميين waxay isticmaalayaan agabkan maqnaadiisiga ah ee maskaxda lagu xiro laba meel walba waxba loo sameeyay sheegaya xaaladiisa marka waxay leeyihiin kolka la eego qofku tabarucan uu bixinayo ee uu dadka kala siinayo waqtigu wax siiyo natiijada ay maskaxdiisu soo saarayso waxay la mid tahay natiijada iyo sacaadada iyo raaxada ay hesho markuu qofku wax cuno ama galmo sameeyo raaxadu dareemo ayuu markuu wax bixiyana dareemaa bayda iyagu moogtay cuncunka hunguriga hamadu way ku weyn Soomaha nimanka marka waxay ku leeyeen markuu hamadiisa guto qof raaxadu dareemo ama uu raashin macaan cunu mafsuulo raaxada iyo farxadu dareemo taasoo kale maskaxdu dareemaysa markaan eegnay qalabka lagu xiray kolku wax bixiyana kolku wax bixiyo ee warka qofkii oo farxay oo qoslay ayuu isaguna qoslaya farxaya waxa kale yiraahdeen ama ikhtiraax ku soo jeediyeen waxay qofka bani aadamka si ijhaadka iyo culayska haysta uga yaraado waxa bixiya bay yiraahdeen wala wax yarna ha ahaado litahsiin nidaam aljism ولتخفيف هرمون الإجهاض الإجهادات إجهادكم معناه وحوي علايسك قفك صارن شركة دعامة شركة أي markay dhaacamada jirku soo daaya culayskii fuulay si uga yaraado waxa bixiya haba yaraade si uu markaa jirkiisa raaxo u dareemo waxa kale leeyihiin oo daraasadooda kamida dadka xoolahooda bixiya cid kala siiya bay yiraahdeen tusaaciduhum ala shifaa bi sur'atin akthar dadka kale way ka caafimaad dhawi dawaatu nabigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam daawu mardaakum bi sadaqa dadkiina buka sadaqada ku daweeya marka waxay kolkaanu daba galeen tijaabinay laba bukaan oo mid wax bixinaya midna nagta yahay oo gacantiisa haysto kana caafimaad dhoweyda oo da saacadiisa iyo farxadiisa badan waxay yiraahdeen qofku wax bixinta waxa uu ku helayaa saacado badan oo saacidi karta jirkiisa in difaaciisu kor u kaco markuu qofku raaxada helo maskaxdiisu nasato oo faraxsan yahay jirkiisa difaaciisa badanaya bayda
sidaa daraaddeed waa inuu wax bixiyaa waxyaabaha qofka ka saacidaya bay yidhaahdeen inay da'diisu muddo dheer uu jiro ama ay ka yaraato shaykhuukhada bay yidhahdeen ashaykhuukha almubakira odaytinimada soo qadimanta waxyaabaha ka yareeya waxaa ka mid a deeqda iyo waxbixinta waayo kullamaa mar kastoo qofka sacaadadiisa iyo farxaddiisu ay badato culayskuna maskaxdiisa iyo jidhkiisa uu ka yaraado nasashu helayaa jidhku hadduu nasasho helana cudurkiisaa yaraanaya hadduu cudurkiisu yaraadana cimrigiisaa dheeraanaya bay waa ka rasuulku leh sala allahu calayhi wasalam cimriga waxaa kordhiya maxay biriga iyo samafalka ayaa cimriga kordhiya wax badan oo kale ay sheegeen waa iska soo gaagaabinaynaa waxyaaba ay ka warrameen waxaa ka mid a saamaxaaddu bay dhahan saamaxaaddu waxaanu ku naseexaynaynaa bayna dadku inay markay isqabsadaan saamaxaadda badiyaan iyo suluxa iyo cafiska taasina culayska waxay ka reynaysaa bay idhaahdeen daqdiga dhiiggii kici lahaa ee wadnahana culays ku keeni lahaa halka naxliga iyo nashuushadda iyo xiqdigu oo qofka culays ku keeno maskaxdiisa wadnihiisa iyo jidhkiisaba waxaa kale ay sii sheegeen ay yidhaahdeen alinfaaq cala alfuqaraa yuziilu alkhawfa waalikti'aab wayusabibu sacaada qofku inuu wax bixiyo oo waxuu ku deeqo waxay qofka ka kaxaysaa cabsida iyo waxaan ay u yaqaanaan istarastiga iyo ciilka iyo cadhada qofka haysa ayuu ka kaxeeyaa waa taa ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون marka waxaan helay baydaan waxaan la yiraahdaa cabsida iyo didbada iyo stressiga iyo culaysku uu ku yar yahay qofka wax bixiya halka uu ku badan yahay qofka wixiisa haysta ama had iyo jeer aan saamaxaad badnayn umuuman waxaynu leenahay waxa ay sheegeen iyo wax kale oo badan ba waxa kale ay sii raaciyeen ay yiraahdeen in ash-shuha wal bukhra min akhdar al-amrad an-nafsiyya cudurrada had iyo jeer dadka dhibo waxa kamid ah bakhaylnimada iyo adaygnimada bay yiraahdeen waa qoladii cilmu nafsiga iyo dhakhaatiirta labaduba waxyaabaha ugu badan ee dadka dhibo weeyaa bay yiraahdeen sidaa daraadeed wad website-yadooda markaad gasho dadka noocaas waxaad ku arkaysaa iyagoo ummadooda baraya qofku inuu wax bixiyo iyo waxa uu ka faa'iidayo waxaynu se ku soo ururinaynaa waa arrimo aynu dee kolley un xusayno uno dee adduunyada dad badan ay daraasayeen laakiin inaga waxiga ay nagu filane kullu daalika waxa ay ka warramayaan waa faa'iidooyinka adduunyadu laakiin inagu waxaynu raadinaynaa faa'iido adduunyo iyo mid aakhiro weliba ta aakhiro ay noo weynta oo raali noqoshihii ilaahay iyo jannadii ilaahay baynu ku baadi doonaynaa waxaynu bixinayno iyo sacaadada aakhiro iyagu sacaadada adduunyada ay ku doonayaan ay ka sheekaynayaan akhlaaqdooda macnaa dhaqankooda caafimaadkooda waxaan oo dhan waa wada adduunyadii laakiin taana waa lagu helay tu kale oo hadafkeenu iyo ka sii weyn oo tii aakhirana waynu doonaynaa iyo ta ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala marka taasaynu inagu la dheernahay cumuuman waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa sidan cajiibka ah ee faraha badan ee ilaahay aayadaha badan uu uga warramay infaaqii manziladii iyo miisaanku islaamka dhexdiisa ku leeyahay infaaqi iyo waxbixintu marka qofku waa inuu budget baaskareeyaa ama qayb sadaqada ka mida uu ogolaadaa halkaa iska dhigaa maalintii iyo bishii iyo sanadkii dee isagiiyo ilaahay baana islow dadku inay ku ogaadaan ha ku xisaabtamin waxaagay ogaanin intaad kari karto waayo waa waxyaabo waa inuu adiga iyo ilaahay kaa dhexeeyaa aad maalinkay kugu adkaato ugu tawasusho tawasulka soo galamaysid camalka saalixa ilaahay loogu tawasulaa marka acmaasha khaaliska ah ee adiga iyo ilaahay uu isla ogtihiin maalinkay adkaata ilaahay baa loogu dhawaadaa xadiidul qaar waad xusuusanta nimankii soconaya safarka ku jiree iyagoo cidlo maraya godis yidhi gala ee dhagaxu ku awdmay ilaahay bay camalkoodii ugu tawasuleen dee waa camalkaas ixsaan iyo samafal iyo sadaq u badnaa
mid markuu mid waliba ilaahay ugu tawassulo in baa ka dhaqaaqaysa haddana in cagaf kaloo riixday may jirin oon ahayn camalkaas saalixa ilaahay ugu tawassuleena ilaahayna uu kaga dulqaaday subxaana wa tacaala wallahu subxaana wa tacaala aclam